أفر غضب ريش بسحاقه وأبغى أن كل جاتين أنا وساكي ذي كنا حلمين كو أنت أن هورل وأول يسنو إذا عضها صوفر يسنو وأنا لا يصدن يلا بس أنا كوهين مين عروتي يدمر ككو هين مين لبا كريها هي قد شو ده إنتان وسهر مدافعية كاريال إلمه النور ده شو بكون عن قريب مين كونوا كريم مين عقدة صومالية يا أيام بقى مدافع لنا لا لدها قلب كسد حاد إنتان ولا فصوق ورنو الباب والبقراء من وراء من أيام بنا الحصو قلب كأفراد وأنا إني كده حين وحية وماذا هو المشاهد يا ضرك؟ كنوا لوا مشاهد وكريد أنت هو مشاهد وكوالن هو مشاهد وفنان هو مشاهد فنان دون هو مشاهد سلان هو مشاهد وضيق هو مشاهد سي مشاهدة هذا المشاهد نمشى كان إنه أكو فانين كي أنه إنجليزي دين كذا حرين إنه كوب يلا بعطيك سنة أنه كده قال لميني بغلال كون أو أن كويني كاسة شهادها ونعود وفان الله لكن وتاريخ ذهبي هو صومالي ولا كان حي عندنا كملي وحنا الله تاريخ ذا أنت أنكور هاي يودي جامد الصومالي ذا لبس صوم بقول لي بعثة بدن رشخ سحاقه labas soon baa ugu dhibaato badan deegaamada Soomaalida labas soon baa ugu dhibaato badan mid waa togdheer iyo sool iyo ila sanaag ama hadii si kale loo dhaqo inta harti iyo saaqwada deegan soonka labaadna waa mudug iyo ceelcad iyo galgaduud hadda ka hor ba colaad guuna oo la isku riiqday laba qabiil oo waaweyn aadna la isugu baabay baa waxay ka dhacday mudug iyo ceel cad waa la kala fogaaday geedihii iyo naqiina waa la wada daaqi waayay guryo badanna waa madoobaadeen barbaar badan oo timacsuusani waa dhimatay nin gabayay oo reer mudug oo markiisii horena isagu nabadda ka talinayay la se maqli waayay baa ka gabayay wuxuu yiri markuu arkay deesida la isugu baabay sida geedihii loo daaqi waayay wuxuu dhaaf dhublaynta iyo weerarkii aydan lala joogay uluufka iyo duulaamadii loo ololeynayay aroorkii socday iyo dhaamankii la iska agab gooyay ugeybkii la laayay iyo kuwii iilka lagu duugay ardayada cidlooday iyo guryaha laga agoontoobay inaan aayatiin laga helay soo lama ogaan aftintii la waa iyo naqii udugu saara iyo waraaba u haray ogadii mudug afka gowlaliye ceelcad iyo ka xiyay iidoole inaan qolana urur daaqahayn soo lama ogaan buur waxaan leeyahay reer sheekh saxaabo inaan qaran wax la yidhaahdo iyo ciidan qaran iyo sheekadaasi wax jira aanay ahayn soo lama ogaan maanta inaan qabiil dowlad noqon karin soo lama ogaan sodon iyo laba sano hoohaadi iyo wax weyn wax caruurta iyo dumarka lagu akhriyay inay been ahayn soo lama ogaan ha wixina wax garanaya waa ogi waxaan idin leh dibka aad Soomaali u geysateen ee ilaa Kismaayo laga soo bilaabo ilaa iyo Boosaas dibka aad Soomaali u geysateen waa dugti laascaanood 120 qof oo madaxdoob aad ku disheen faisal baa idin sheegay faisal faaruq oo ilaa waxaadkaas waxa maqriye waa tuul ahaa dilka la idin ka deyn maayo reer laascaanood oo ilaa aad calanka Soomaaliland qaadataan lacagtan aad waxa weeye qalbiga u sii deysaan waxaas oo dhan wax rikoor meel idin yaal waxa qarsoon iyo waxa
وحا قرصون إيا وحا موغضا انتبا مركا الله يسكو دارو دي بوين با سوماليو قيستين تيمي باد حميسين او دقان دورسين او كنيسة دا كنت او غالا كنت او جي كنت او وحول بوحون كنت او اسكو الله خرابة كفرت يدنكو وحا سقال كغر هادين ايا وجه